madaxweyne ku xigeenka aanu ku simaha madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Seelici ayaa maanta dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland kala qayb galay Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa tugashada salaadda ciidda, waxaana madaxweynaha ku ehelinayay tugashada salaadda ciidda qaar ka mid a golaha wasiirada, mas-uuliyiin iyo dadweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa ee uu salaadda kala qayb galay tugashada ciidal adxada oo maanta loo dareeray guud ahaanba dunida muslimiinta gaar ahaan Soomaaliland. Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hambalyeeyay salaan u diray madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland aana ku simaha madaxweynaha, isagoo Masjid Jaamaca weyn ee magaalada Hargeysa kala hadlay dadweynihii kula tukanayay salaada ciidda ayaa waxa uu yidhi: bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, Ilaah baa weyn. Maanta waa maalin weyn, waa maalin maalmaha Ilaahay nagu banaystay xilibada ciidooda Islaamka ugu waaweyn, ciidii ciidal adxa ee maanta xujaajta muslimiintu ay xarbiga ugu adag iyo dadaalka ugu adag ku jiraan, waa maalin lagu jiro. Waxaan maanta halkan ka hambalyeynayaa dhammaan shucuubta Islaamka, gaar ahaan ummadda reer Soomaaliland, shacab iyo dowladba meel ay joogaan, dibadda iyo gudaha meel ay joogaan. Waxaan lahaa ciidda sharafta badan ee Ilaahay inoo hibeeyey, ciidda ku ciidda bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna waxaa idinka rajaynayaa in sanadka sanadkiisha bashbash iyo barwaaqo inuu gaadhsiiyo. Waxa weeyaan inta Ilaahay ina abuuray, ina faray, iyo nebigiisii calayhi salaatu wasalaam, in ka badan qof bini'aadan ina odhan kari maayo. Waxaa maanta ina odhanaa keliya nimcada aynu haysanno ee ugu horreysa amniga iyo iimaanka oo Ilaahay dad muslimiin ay naga dhigay, isla markaana sanadkani sanad inooga duwan sanadaha kale, xagga maanta abaarihii nagu soo noqnoqday oo sanad barwaaqo ah oo inta badan maanta aan ku ciidayaan rays inay Ilaahay horta uga mahadnaqda nimcada Ilaahay na siiyey. Yaan ummadda reer Soomaaliland ku dardaarayaa, waxaa kale ku dardaaray ummadda reer Soomaaliland inay maaragtay nabadgelyada iyo wax nimcada haystaan ay ilaashadaan, gacmaha isqabsadaan. Qaranku wuxuu ku dhismaa in laga tago qabyaalad. Haddaan qabyaalad laga tegin, qaran noqonno mayno, qarana dhismi maayo. Dimuqraadiyadana qaadanay markaad eegto sida u dhaqmayaan, ta Ilaahayna faray rasuulkiisa unba ka soo dheegteen. Sidaa uu sheekhu sheegayey, waxa xuquuqda bini'aadamka qof kasta oo Ilaahay abuuray oo qaran ku noolay inuu xaqiisa helo, xorriyadiisa helo, maalkiisa lagu xadgudbin, naftiisa lagu xadgudbin, ayuu ina fartay diinteennuba. Intaaba dimuqraadiyadu ina faraysa iyaduna. Marka waa inaan qabyaalo ka guurno oo aan qaran u guurno. 28 sannadood ayaynu isku soo tashanay, waynu faanaa oo wax isna dad ee waxaan isna eegannaa in aad kaaga hooseeyo oo qaran 28 sannadood weli meel soo gaadhina walaalaheena umar hoose eegannaa. Laakiinse halkaan joogno 28 sannadood, haddayna qabyaalad cagahayna haynin, haddaynan xasad iyo lugaa dib isku jiidaynin, maanta halkaan joogno 10 jeer laabkeed baan jooglahayn. Waxaan leenaa haddaynu nahay madax iyo mijaba, aan gacmaha isku qabsanno inaan qarankani aynu halkuu dooniya gaadhsiino, Ilaahayna la kaashanno inaan himiladeenna ah inaan qaran madax bannaan noqonno. Waxay ku imanaysaa Ilaahay, waxaa nebiga Ciise sax uu calaaniyatukum tarsaquun, wuxuu Ilaahay ummadiisku ku arsaaqaa qof niyadeenna wanaagsan. Hadday niyadeenna wada wanaagsanaato, waxayna wax maarmayaan. Haddaysan niyadeenni kala jeedo, maalin walba in baadee inta wanaagga faraha badan leh, inta wanaagsan baa badan Soomaaliland. Laakiinse haddana dee inta xunee badan cagaha dadka jiidaysa ama dadka maaratay danaha gaarka ku xoog badan yihiin, waxaan leeyahay war danaha dan gaari ma jirta, maga danta guud hagaagto. Nin walba reer Soomaalilanda danta guud hagaagta wax ugu jiraan. Hadday danta guud hagaagin, dan gaari ku hagaag mayso. Sidaa la sheegayna waa doonta baan wada saaranahay, doonta inaan wada badbaadsano oon waqti adag baa lagu jiraa. Caalamku wuxuu ku jiraa waqti adag, waqtigaana waxaa laga gudbayaa iskaashiga gacmaha la isqabsado.
waxaan ugu dambeyn ku dardaarmayaa ama aad iyo aad u hambalyeynayaa dhammaan ciidamada qaranka ee jiida hore jooga, dhammaan ciidamada amniga aynu ku seexanno ee habeen dhalaal heeganka u ah eed ogtihiin dalkiyoodu maanta waxay ugu adeegaan ogtihiin qarankooda Soomaaliland waxay ugu adeegaan wax yaroo koobka ugu adeegaan. Aad iyo aad baan runtii u hambalyeynaya dhammaan ciidamada kala duwan ee Soomaaliland, dhammaan shacabka Soomaaliland waan hambalyeynayaa. حمسة جامع حسين حمسة وو ستار تي في هرقيزة.